ماي هاي مع محمد عبد الحمد كل شيء قبل كمان كان عندك مدحر لعبة بعدية تقيل على السنة جرى ما غلق سيد العاكو صابر لو كنت وني تدوالي أورك اللي هلا بعدين هذا قلت يا سدحات وعمر كلا صديق قلت اللي هذا أمر أنا وش لابد شو جرى حسن عام وكر حسن جامع عام كتر سنة إن بدأ بعدي هذه ظروف بدأنا أنا حقي كوي معي عام قبح حلقة ذات بيسكو بلا بناء ذات بيسك لما راح عن كبح مركب رخصة عند البضي عن عطسي بين كبالي تكا حقا على سيكا سارنا كما شاقين كرا عربا شان مركب اللي فسحا مباحنا على رخصي مدابا أنا وحبا عنتي وغرنك أموها يو سنجري اللي فسحا عربا وغاليقا وقلاضي وغدي وغاليسي إن مدابا أنا دانا وحان لشقين أي aan la shaqeyn buliis kala shaqeynaya ama aan la marlayn markaas aan ruqsaysanay inaan buliis soo galaan ruqsaysanay ya aqabad kale waad markii ay istu jiray kabaadi koorsan helay oo iskool buliis ku xaroonaysa oo Djibouti aadis buliis dafcadi la hayaa la hayaa tobnaad darawish laba kun iyo laba kun la tan keenay marlan dhamaadkii dibsa laba kun iyo qayla xaraas laba tan bir amal aan waxaan ku jirnay iskool buliis ku jirnay kabaad Djibouti aad waxa ay toban kaas aan iskool buluusi ku jirnay ilaa intan Djibouti jirnaa dad isku daray muddo 3 bilood amala aan hawagaan laga fuuso gaban dibey farsa gaaban waa soo laaban waxaan galnay 14 shan bilood oo seminar aan iskool buluusi hadana aadiga loogu xareeyay saas aanaba 10 amal aan af weyn lagu bedel af weyn gudtida kobaad ka tirsanaa jiray ayaana joogay anoo xagaa xuquuq laana mushaarka naga maqay aan shaqeynay nin warka taliye horimiya ahay aan aarinay madaba aan xuquuq laanahay ilmo iyo xaafad iyo hooyo aan ugu xariiraan xamar in fasaxoonay aan xamarkiigaas ka qaraab aqaanay aan xamarka qaraabtii inta bar shaqada iga dibar way ay ibraahim saasan xamar ku soo galay ninka qosol ayaa soo taliyay asal dhigo hadana ma uu imaado markaa bisha asal mushaarkii ii bilaawday asaga uu imaado maalma ka badi shilki oo ka dhici jiray tarabuun aan galnay waa soo xaroonay si idiya ku soo xaroon intidii aan ku jirnay oo si idiya aan ku jirnay baa wada joognay waqtiga hadana waa noo dhammaaday waan laaban oo magaaladan hadana ku laaban waa nala fasax fasaxas la fasaxay baaga muddo ahayn oo waxba xil ma uusan haynin meelaan iska joognay sidii aan kula joogay taliyaha sabi geli waa loo magacaabay taliyaha sabi geli waa asagoo aan la shaqeynayaa aniga maxamed adawali leela waxaan ku dhashaanayaa muqdisho mafan waana tan oo waa joogaa eesanowdana maasha ayadan ka miyey aan ku dhashay mafan markii oo hadan oo heysto qoslay saan staff noqon la joogi jiray kadib waa dhaawacmay isbitaal aan galay aniga anoo jaban asagana kiis soo galay halka kiiskaas maxamed anigana waan joognay snapshot uu galay aniga waa soo raystay waa meelay iska joogay asna waa soo baxay saldi kala lagu wareejiyay saldiga urwaa loo dhiibay hadana meeshaan kala shaqo bilaa urwaa qofkana iyo aan kula shaqeynayna taliyaha asaga lahay urwaa anoo joogno oo sidii wa shaqeynayna aad falkaana dhacay magacaygana yaa saaxib jaamacad laha qosolay muddo 3 bilood aan la socdaa oo anoo iskiriin marba u maadin yaa waxa ay keenayna aan walaalo noo asirin qaraabiyihiin oo magacaygu waa xasan maxamed siciid cali loo yaqaano xasan diidiin dekin xaafada hurwa waxa racda ana nin sare flaw oo xisbid la ahay yarkaana markaa asagu wuxuu ku shaqeynayay barafakt anigana waxaan gidayay wana xisbid ninkaana aniga asaga wicitaan ama aragti xataa qorna isku keento bay sanaaqaan ismana wacno ismana arkin waagii ilmanimadii iyo markaa brooniga wada ciyaari jirnay marxalada brooniga aan soo keentay bees ayaan taanta boqol basi adduun u gashay asna ma arkin kuli anna ma si arkin telefoonkiisa ma aan arag macna oka diba nafta ani gooni ila ma soo xariib waxaanay ugu soo sheegin asiga iyo asiga iyo taliyaha wax soo sheegan asiga wax laa wax soo sheegan habeys loo gaayeen markii labadood wax soo sheegan kabaadi aniga wax la ii sheeg markii labadood wax la fahmeen aan iyo arintan qoslay ila wadaagi gaari sadahayso asa in yar gaari soo dhaajir gaari sanada galnay liibaan u dhaadashay
يبان أرنته ويش أقول إن كان المكان بحق عبناء عبشة أو كعبناء وهي حساب حوالي هنتي يجسدا كان عسى أني أنا أبو ري أو كمبري أو أني أنا عمك عسى يو حلم بأني أنا أبو رينا وأيوه بودي وأيوه هنتي شكت وأيوه لف شكت حسابنا وأيوه دار ترسي يعني كذا وأقوم مغنتا حلك يا أمي هنا وأجا قاعد حتى كمل عن شيء عن حبيت كذا هاي كمبري جاز ولا يجي ترتلو ولا يجي قاعد يوم نمكاس حد يكبر هذه أفر سنة أنا وش غينا يوم هاي حد يكبر هذه سوكر سين زوجي هذه إلى نمكاس حد يكبر هذه شغل بالله بيجي جن حال دي دوا نوع عس هو أرنت صح لي قال قبطان ربع أنا مركب حاول صار قبل تليس وحسم أدنى شيء واسمع أنا ورسا لما لا دي تليس ورسا أنا وحي يعني نكاس أو صار شيء تو سلف فهمتين وحنا كاس قبل إذا ذا قبلنا يعني لكن أسمع ماله وجوه يعني هو الخلق أنت سأقوم صار قبل أيه قبل هذا لا أنا قاري وقت تجاني واسكت جوا بين كاس واسكت جوا هذي كده بطلع إيه يرى وحده راح كاربا نيو شغال إيه قبلنا أنا إيه قبلنا شغل niki ayaa ayo diwaan ay shaqadu ii diray araba ina ka hawlgalo ma ka saarba ina ka hawlgalo nika sunu asan raba in laga shaqeeyo yaa u dhacana arinka oo aan tida ka sidaa aniga diwaan oo aniga diwaan aniga diwaan oo tii tahay way wadaan dhay haa irne oo nika san leela qabtaan raba oo noomana haa aan si aad xogaa isu ilaalinayo leela qabtaan raba marka hawlgalka ana wate waxa aan sameeyay ilaala la isanayo aniga حالا سمينا ربك وهي بل وحيقتها تعالوا واحد عرفتان لا سمين حوق ورنو نكاس ورطا سيبا انا عربي وبالانتا قرقيس انا وقال انا مرحبا وقرقيس اي الويس اي حاسكيس انا واركيش انكو تابتانا انكو قال انا مرحبا حدا نادي قرقيس كرر يدي انا واحد اكرتا سوين جوبين انا تقو قرقيا كبعدي اسم عركا انا نيوسك كان نكاس ودا انا كغب سوان ربا حدا نسفهم لنا وعن حسابت اللي جرب اسكو فعل منها ماشي او جوغا او قاعدة سلبين مكيني ما سوانا هاري معا عادي او انا ادو قويس اتكيان نغضنا وان حرين اساسا اسكو بيان مركبان ايوة هاي انا اللي وحوير كالي عادي او نوح انقل نغضا او نون اسفورنا ايان نغضا ان لحرين اعن ربين عدو نغضا ميكي اللي عكاس يقاني او اساقا او كيشك اكون كيس ايو قدرين معاي aanu baahan oo ka shaqeeyo albas niyo haayra adan nikaas halna ma kugu soo xiraa nikaas haduu yaqaano asaga lama aamin waxa sidii loo yahay laakiin aniga USDT iyo rafatiman aanu yaqaano iyo in kale asaga weydii asaga xasan asbaraay xasan oo atni tali aku baahan dhay iimaad waxa dhacday habeenada kamida anoo xaafada joog waxay soo wacay qoona waxay waxa rabnaa inaan noo imaato salig noogu imaato waa soo baxay saligii yara iga maqnaa marka oo shaqada uu tigi rabay yirkii ay maanaha ay markuu yirkii imaadaan soo baxay waa soo gaabinaa mugta saligii imaaday saligii marka imaaday taliyaha qolkiisu ku jiray marka qoonay iyo askar kala banaanka joogin meeshii aan abaar joogay taliyaha soo baxay taliyaha markuu soo baxay baawurka taliyaha aan galnay aniga iyo qoonay iyo taliyaha waxaa la wixii telefoon xagga hal dhigo si cod iyo wax aan loo doodin heshiiska la galay wixii telefoon xagga hal dhigo ana markaas waxaan buuxiyay telefoonkii ee dhaska la saaray ee talyaana uu heystay kii qoonan dhaska la saaray talyaa markaa telefoonkiisa waxaa ku jira soo hadlay liibaan min liiga oo talyaa ilmaha war ee liibaan barnaamij kubuday sidoo la ii sheegay markaa waxaa la anigaa waxaa rabnaa barnaamij yar oo xaafadaada degan oo isku xaafad tihiin oo la yiraa abuu karkaadax in macnaha ninkaas liibaan shaqada uu hadda hayo liibaan aan ka shaqeyn jiray liibaan oo ka sida in ninkaas liibaan aa uga dhicino lacag aan ka qaadano macnaha ana markaa dil iyo waxba liima sheegin inaan lacagta ka qaadana rabnaa taliyaha qoslaya qoslaya ay dhahayo xaafadiinu degiya duwaa ku imaada saddex maalin kabacd inoo baxaa macquula jaanis meesana macnaha waxaa rabnaa marka macnaha inaan qabano oo lacag iyo wax ka qaadano waxaa igu dhahay taliyaha qoslaya ani marka macnaha waxaa rabnaa barnaamijka ma geli kari ninkaan iyo badiisii afaariisan hay gelinina ani marka waxaa dhan adi wax kale kaama rabnaa
lacagaha oo barafaktiga ah oo isticmaalo anaga ma naqaana qaabka loo isticmaalo in aa markaa qabano aa lacagta noo dirto dadka bacdi sidii aan waxaa eray waayahay waa kasoo tegey si aan ku soo baxo ayadoo liban uu leeyahay marka macnaha ninkaan barnaamijkiisa ma nagootin ma fadhiyaa ama ninkaan war iyo barnaamij wax sheega maya infant oo qoono markaas leeyahay qoona nala joogo uu leeyahay ninkaan wax warbixinayo wax war oo ka imaanayo maraha wuxuu leeyahay liban ninkaan lacagaha iyo maaragtay wuxuu hayaa akoomaad kambanigu hayaa lacag badan oo hayaa lacagta kashato muhiimka lacag macnaha in ninkaan laga gidiyo lacag at least aday 100 kun ka badan ay ku tashanayan macnaha in laga gidiyo ma fahanta doorka liban uu ku duuday intaas ayaad macnaha qofta qorshaha wada nin walba qofta kula kulmay asagaa yaqaan laakiin anuu qorshahaas markaan la kulmayay taliyaha watay qoona la ogaay suaha garato maa dib haddana waxaan ku ogaaday xasan dhiidhiin inuu isna sheekada kulley haduu soo rogo ogeyn islamarkii intalaba ma imaalahayn mafahan oo ninku gaariga wati cawadii markuu xaggii ii dhaafay gaariga wati mafahan liban iyo taliyaha aniga markaan taliyaha arkayay iyo liban aan macnaha taliyaha intaan arkayay iyo liban waaba islaadlahayn soo ma rag mar kasta sheekaystay aan in liban iyo taliyaha inaysan la dhaseen aanan wadi jiri mafahan marka laakiin taliyaha aniga qorshahaas markaan arkay sheeko maaragtay taliyaha iyo qoona ay wataan oo macnaha taliyahana wato qoonana wax ku geeya kadib markii ninka halkaas la leedahay aniga markaas aa shikiyo marka halkaas la leedahay kabacdi shikiyo kabacdi budgetka in hadda awlaada dhaxa waani markii ninka meesha lagu wareysaa ya suudaanin taliyaha iyo qoonihii wadin waani lacag laga rabaa waaya ayo bahay intaasay isu sheegeen kabacdi waxaa ka dambeeyey ninkii xasanka insaanka lagu daro saxan lagu daro asaga laftiisa la yiraahdo wax ka raadi xataa ninkaas wadadaas oo maraayo iyo wadooyinka uu ku marmaro ka raadi xasan wuu waayey ninkii meel warda galab bilee markiis gaari waxaan raadinaynaa annaga sida uu taliyaha talimaanta u haystay oo dadka u dirdiraayo bremiya gaari bremiya wataa wr ninka warka ma dhihinayo bremiya ma dhihinayo waxa uu yidhi haariya wataa cadaan ah oo wataa iyadoo haari la raadinaayo xasan asaga aniga soo wacay gurigiiga anoo jiifo galab jumcaa waxa u dhaa ninka haarida la raadinaayo maba wataba saarifo wataa yaa kuu sheegan daadi shaleema cabdiwaye lagtida maqaayada asagoo waa kai sheegaya meel cabitaan asagoo cabitaanka cabaya aan arkay gaari saarifo ahu wataa saas mi ahaa taarikadiisa ma hayda aan dhaa maya qosle ma u sheegtay aan dhaa muu sheeginoo adaan kuu sheegay anigana waxba uu sheegina maalinka dambe sabtiga ahaa aan waxu sheega waxaan yidhi war gaari saarifo wataa haaba xasan leeyahay anig saas ahaa xasan oo waa marka saaruf mi wataa udhaani saaruf oo wataa udhaana arka taargiisi mi ahayda ma hayo maadaama ninka waa aniga yaqaano oo nin yaqaano yahay kuma mashquulina intaasoo waa gudbi ilaa amarkiis maalinkii dambe iyadoo la waayo aan bal aragba ninkii oo soo wacay taliya saa soo wacay maalinkii qaraxa uu dhacay habeenkii qaraxa uu dhacay meesha layiraahdo iskuiska saas qaraxa ka dhacay ou soo wacay waxa uu yidhi kaba uusan qaban asagana meesha uu ku jira markaas kaba uusan qaban subaxdii uu soo wacay taliyo taliya xala markaan kuga caday meeshan joogay uu dhahay oo qaraxa uu ka dhacay luuqa soosan joogay wada aan maraan lahay meesha ma furmi rabta abaar ma taagnaada mase iska wareegsada anaan ku dhahanay war anigana hawshaasan ku dhaha jira jaamacaay waa kaa qabuwaaye hadda maxaa u baahan taha maya hadda waa caadi waay xaafadiin iska joogahay waay subaxdii ninkaan asagoo taagan checkpointiga ex control uu soo waca asaa soo waca waxau dhahaa taliyow waxaan taaganahay ex control qolada tirasma talaalaha ugu dhegana magaal hadli kartaa ex mi ahaa ma aqaano laakiin anaa ku imaanaya anaa kaasuudiyanaya iskara sii joog meeshaa taagnaa maya haddaadan aqoonin waxa u dhahay waa tirism talaalihigan jaranaha iskaraaf anaa aqaano dhahay iskaraaf waa uu imaanaa habaadiimil joogo kaadi saarno gaariga asaga markaas muhiimadiisa inuu arka u ahaa ninkan is arkaan waa u imaada soo baxna isla markiiba gaarigiina saarnaadu noqo gaarigeena saarnayn gaariga backingka wax yar markaan aan lasoo simi rabnay oo gadaashiisa aan soo marayna intaana lasoo sinmin oo sawirka qaata gaariga taarkiisa
تلفكيس انا وارك تنتو دكتي هو دغ غارين سارنادو لا ديكا كدغنين نكانو اوغلو على شكيستي واخا كود حدلان ادما قانو ولمدو بيس اهايان عبار ياري شكيستان كبعد انا تسو دغو نوكي او عيد كمشي واخا داور ويل كان اي سي داي هراي قادنوي هاي دا ودو كواسار انا اسودو بكام حالو بريس مركا مرين او واخا وداي هاي كان مكاسي داي ما سو استقان ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لان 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 هناك لماذا يكون هناك مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا حسن لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا مكان لدينا حسن لدينا مكان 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 لدينا سيدي وحكو سورة تقول لك رام قبيل هوا انبو حال اكرتا ديا وحان قا جانس يروك وابا اذيقو عن ايدو مرنك انا حلال اكرتا اللي فهمنا مرة بو انك انا اسخو بخبوغنا مرة وحان انا وقت دقيقة دارك ايشاك انا وقت الارقاء تان مرة مركا الى صعور انت معطا سيدي اولا سعودي هوين كي اوفالك دعايا بي كوريسي هوا اي ماضي تريها سلقا قسلعي وحوين دي استجابو تلي يسلقوا ها ما دام جيبوك أنا قاعد أقول هاي محبس أنا قصق مانس أنا قصق هذه إيمان بكوري سي جيبوا له أوكي نه وحنا كده هاي تري مانت وحنا قصنت عاوي سفر تما كسر حوله ويل ليش تي أولادك يا دقان الكبير وها بس هي خلاص اللي هو أنا حنا كبح لنا صباح حنا كبح لنا يسلقوا حلو قرعة يلو ده حسن حافد دي سانك سوق عادني تو تكنك ساس واحد وراه والله انا مو تعول انت ما انت الى سعر مالك وحبوا الناس وتكيبوا يا ما فصح صباح انت بقى لسه ورا انت بحنا كاس وقعد معاه في الناس وصباحنا ما لهم بركه جدا وصاص اكتي ده وصباحنا عندنا حانتك ان المصلح وانت في يلا انا كاس والله انا كاس كده ورينا كور ما راح عمل انت انا كاس كده ورينا سو حاله سو مرنا مقاعد تعالى تل قولي درتي تفاعل aan ka quraana waxa soo aadnay maqaayadan oo ku taalo guuleed aan ka quraana aniga maxamed cabdawa isla quraana qoone iyo yarkii yasiin isla quraayeen talyaan guuleed oo quraale waa soo baxnay saliga imaadeen saliga waxay gelinaa ka jirtay subaxdaas waxay gelinaa saliga ka jirtay waxay gelintaas aan ku hareeray aan ku daahay waxa uu talyaan markani uu ما دار عن جامي جامير المشغول يرانجلاي قارئ عن شدال قوشوا حسن تلي أمرك هو يوسف طورة العكسني تونتر أنا أوري عشان يتوقع صدر شدال قوشوا باور راتس شدال قوشوا أديك أركي نكاس حافظ ديسة إلى يو أنت كده حيس هذا العدد أو حيل بريس أنت أسا أنا كره ديسة كهربا انت انا شغال انا كوبا جيسانا وايا ودا حسن سيديو كو هول قال سوت كا هول كاس لو قاسا او جرا بركا هاد الشدال عن دونا واسوا بحي اذيك اذين سويا او كتسا لو قا كو جري هاد اللا جيتك مركا كو صدعا كتسا اسوي مركا هاد اسوا دا خاخي جدا قاري سوا كاش انا مركا لو قا نام كو جري هاد اسوا بحي سواري اي قاري مارتا gari waka sada luqashan ku jiray local kaasa gari ino taas guru hore yaalo waxaan taa ayay miya sayay dhowr mar oo soo waca intii oo lagu jiray oo ay gelinta saligaan ku jiray dhowr mar oo soo waca kama aan qaban taleefan sayo wa amarka dambe ayo wada hadlayaan ninka maxaa uu shaqaa oo haya oo guriga soo warbaa kamayo dhawr baagari
labadooda ugu wada hadlayeen horta waxaan ku dhahan lahaa ninkii gaarigiisa guriga ku baakamaya uu jiifaa u dhawra dhib malahan iska shaqeeya loo dhahay shaqada iska aad maanta galabta 9 saac waxay ka dambeeyeen 10 saac meelahaas soo shaqega layahay u dhahay anaga habeenkaas waxaan ka baxnay saldhiga bacdal casha inay aadan maleynaa meelahaas waxaan ka baxnay anaga saldhigaaga soo bax aniga saldhigaha qoone yaasiin xasan markaas anaga aan baxayno dalcadda haylo bari soo jooga galabtii 11 saac sidii ugu soo shaqe galay saacadu ku jiraa indhaandhayn markaas asaga taargada gaariga la siiyey kalarka gaariga asaga haystay isla ogahay intaas ku hawlgalaya u raadinaya habeenkii anaga waxaan gaariga dhiganay xasan asaga haylo bari soo jooga inta dhaafnay oo ka gudubnay gaariga waxaan dhiganay ax control aan dhiganay meeshaan gacan oo taliya wata oo jaajar ay ka gashtay abaariyadan joognay xasan u imaada ilaahay amarkiis aniga telefoonka meesha anoo la taagan taliyaha xasan idin waa gaari waa la soo agdhigay waa la soo dhinac dhigay waa sheekaysteen waxaa isku aragna marka ayagana meesha ex control taliyaha soo bawrkiisu yaalo oo soo garab dhigtay meeshii cabaar ku sheekaysanayd waxaa laga wada hadlaa maadaama asaga shaqadii oo lacag bixinta oo loo diray shaqo kale dheeri ah taliyaha oo u darsaday oo uu u darsaday asaga laftiisa inuu yacni sheegay wadooyinka shaqada qabta oo wax ka raadiyo ninka fagax iyo intii ka dhexaysa waxa uu yiri meesha la yidhaahdo haylo bareysa ay ugu qoran tahay adiga anigana waxa uu yiri anagana shaleema cabdiweyl iyo inta ex control intii ka dhexaysa aan ka raadinaynaa marka hadda adiga arki weysa annaga arkayna hadda adiga aragtana annaga qabanayna dalcadda oo ex control markii lasoo dhaafo markii lasoo dhaafo busaajada argada ex control markii lasoo dhaafo jagbuntiga waxa haylo bareysa ku yaalla oo ciidanka siroobyada ay joogaan oo boliiska iyo qaybta guud iyo halka nabadsamida ay joogaan jagbuntiga lasoo dhaafaa jagbuntiga marki lasoo dhaafa jidka degmada horteeda mara oo saldhiga hortiisa walka saldhiga u leexda intaan la gaarina xasan baa ka dhigta gaariga iska baaka marna waa baxa iyo dalcadda fadax u baakimanaya maqaayad daba yaraagtiin labadaas u maraya isaga waan ogaa marka taliya u diraya labadaas meel marba meel dhigowda gaariga indhaha kaa koreeya ilaa markiisa xasan asagoon arkin anaga waa ka tagnay akis waa ka tagnay horey aan u baxnay hormuud agteeda hormuud agteeda dhigana gaariga akis marka waxay raalo loo dhaafa jabaalka jagmadka marka raalo loo dhaafa meeshaan iska joognay xasan asagoo arkin usoo dhaafa gaariga asagoo horteena maraya aragna anaga asagaa arkay leerka ku shiday waa asagii oo dhahay waa dabagal maxamed cadaa waa laga tegey oo meesha waa soo dhaqaaqa maxamed cadaa waa soo raacma gaariga xasan liidinaan gala saas uu ila dhahaa aqoona inta soo wacay meesha aad joogto nugusu maxaa cadaa waa soo waceen maxaa cadaa waa kula socdaa iska dejiyeda macnaa anaa kusoo maraynaa meeshaada nugusu hayaan goy xasan waa u baxay gadaal saa la soo wacay wuu degay ana waa iska baxa marka ayagana waa maqayn mugta waxaa jira marka inteena saddexdeen iskadiyo gaariga la saaran iyo asaga iyo xasan afart shanteenaba habeenkaas ka horreeyey oo waxa noo soo gaday shan habeen ka hor oo waxaa noo soo gaday xarweyne waxaa nooga soo gaday taliya maskara madowga ah oo indhashareerka camal ah labada indhood bis ay ka muuqdaan oo noo soo gaday maaska afaanka axmedoona ku sutan meesha dharka buliiskii lagu tal meesha ku tal waa baxnay saldhigan ku laabanay gaariga noo saarnaaya nin walba maskara madowga maskariisa xirtoona waa la xirtay maskara qof walba la soo baxay anigana maskara leedii xasan oo naga dambeeyey markuu gaariga arka waa sii daba socona gaariga mugta soos hortiisa markaa marayna isbitaalka soos hortiisa markaa marayna oo dhahay xasan iwa soo baxda ninki ma aadan arkina ninki ma aadan arkina soo baxo dha xasan aan waxay soo baxaan dhahay ninki oo aragnaaya waxaa timaadaa shaleema cabdiwaayil xasan waa soo baxay shaleemada horteeda istaaga meelo cabitaan ka gadanaya ninkaa mar waan dhaafna horaan usii dhaafna xasan iyo waxau dhahay waxaa tidhahdaa dhinaca u dhaqaaqa gaariga iyo ilaali adiga halkaas iga ilaali oo xasankia waxaa yiri taliya waxuu ku leeyahay gaariga waa kabtay meesha cabitaanka taagane fiiri dhinaca u dhaqaaqo annagana jidkaasaan ku jirna waa meesha biyodegeynka ah ka leexana aan taaganna gaariga marka wadada gees onta u tuurto meel baakina dhigta adinkana waxa uu yiri laba meeshaas dhagaxaa ku go'naa marka wadada dhinacaas ka go'naa
مش اسكول عمل ايه هذا حاكم بقى نادين على صليك حاجة زي تقول حاجة وصل لحد مش كل حنا لا حاكم بقى نادي مش اسمه تيجي نبى استعجل نحن عكلوا مو تيجي لأنا نبى استعجل نحن هو تاجنا جاري يسجل خد حلا نزاس بتاجنا حسن هرب والله قصة شغل حلو وصل لقى قاعد يكون يسوي جرا جاري سلمت له وارك أنا كل جانا عم تدور بحث استعجل وجو جي سود جانا أنا أفر ساعة مرت هاي بنوني صلاح صوبحني وحان أسوء عن حافظين وقتاله مثل هيك يعني داي وصوب احنا يعني بكرة الله ونحرشته حافظين أسوء أدني وحاوي وحاك صالي حاني مساجد اسكوس كسوس حاك صالي حاني سلام عبدالي المرة مرة ينو وحاوي ويل عباس لده وعبيتان لي وحان كجد اللي عبيتان فرولاتي وعبيتان كلو يوغد ايه كدب مري تهاي أفر ساعة يو حواي أفر تنيشن ده يقوم يلاس عن قصوت هنا عباس مرة أمر المساجد كغرفة نه حالا كل الناسكر وتو دليس كدوليس كد كدب وحاسة نيان أنا ما أركي مر كره أبوك الله ونحرس تأسا أركي كدب وحول هاي gariga umar ka isbiid ku wadi oo istaaji gariga kidib wuxuu dhahay ana waxaan dhahay gariga waxa uu istaajisay kidib wuxuu dhahay asgarta muujin jinniya macna aniga asgarta markaa ma arkayni saanka ay soo dhuftay oo waxa dhacday in labada daaqad oo gariga aniga asiga aan ka saarnayn aan ka dijiyo oo aniga dhinac la dijiyo asana dhinac la dijiyo maskarayaashii nolol iyo agshamay waa la baxay gaarigaas ujeed ahaa qofka saaran aqoon adiga ii soo deji adigana maaragtay awal boqono inuu qofka dejiyo ay shaqadiisu ahayd waa wax awal ay matal layeshiyo anana waxaa layiri maxaa ada gaariga isoo dadiy mafahan hay waa baxnay gaariga daba kacnay gari wuxuu istaagay meesha soo horjeeda salaam cabdiwaayir jagoonti maaris meel ay tartan soo horjeeda istaagay waa ka gudubnay abaar ma saan biyo dega u dhaxay salaam cabdiwaayir iyo waxa raacay isfaarada waxa raacay asan gari taliyo ugu leexiyay xafna meel oo wada jiraan oo kusoo kala wareegay meesha uu tagnaa wadada qarkeedu istaagay qoon geed ah أنا قارية تليا عيسى جيت وأجيال مبان يا سينا لنا عاصمة ما هو مشتاق ما كان تشتاق أن أنت أنت أنا يا سينا حقو كلام يا لهو كلام قاريكي مرحوم كمرك عاصمة كقوانة تلفون وقال لك تسمع هو قال أنا تلفون وقال لك بدري مكتا تلفون لك تسمع هاي وأنا وصل وقال لك وطلع وفيرا أنا مرك سمعان سمعان سري وحي بان مركي كدب يعني waa isoo baxday iyo telefoon uu kala hadlaa qof telefoon soo hadlay waxa uu sharay samaynay gaariga uu soo galay wadada ku hor toqon ana hadba ka hore stay oo stay oo wareegay dadna adarow ku tii darow ku yulati daaqada kalaana mid kala saaran waan fatoqday waa tii dana oo ka dejiyey oo darawalka oo jilmaha u dhigay ama kii kala soo dejiyey asaga la arkay wiil kale oo shacabka isna soo arraay maalintii gaari la saaray maxuu aan soo dejiyey asaga arkay kadib aniga dhinac marka la dejiyey jilbaha oo kale dhigay gacmaha ku taagan la xisaana la macna kadib waa istaagay lahay dhinaca kale la soo mariyay waxaan arkay abuukar oo jeebo gacanta loogu xidhaayay oo jilbaha loo ku yaaliyay kadib cimaamad wajiga loogu xiray aniga meesha fadhiisan leedahay waa isag fadhiisanay gacmihii qaabka uu abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qaban leedahay markaa u qabtay abuukar markii ka dhamaadeen oo jeebadii ku xireen cimaamadii ku xireen iska abuukar ay wadeen macnaha gaarigii geliyeen aniga waxaa la dhahay istaag raaca iyadoo waxba liigu xireen jeebo suurtiga inay laba nimi waa arkay laba nimi ahayan marka ay keenay markaan aniga gaariga iga aadan mugt inuu meeshii fariisiyey ma moodo iyo inuu jabahay waxaas
ninkii meesha fariisiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uuleyaan utagey jaaba u dhab ku siiyey soo degaan dhahay markaan soo dejiyey aniga waxa ugu dhiibay marka taliyaha waxa ugu dhiibay jaabo jaabo ugu dhiibay waxa ugu marka markii aad gaaray ka dejido jaabadan gacmaha uga xir indhahana ka xir gaarigayga ii soo saar waya ya taasan ku balan markaan waxyar daba isaanu istaagabo askari kale oo meesha taagnaa gacantigii soo qabtay wuxuu dhahay dhinacaan ka bax dhinaca oo wadada ugu xiran yahay dhagaxa dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin kadib aniga dhinacii aaday mid kuma aanaan balaabin marka gaarigaas waxay saaran haddii rabto 10 qof ninkaan la saarnaa kartee see laga yeelaa maanan dhihin oo waxay gaarigaas saarnaa rabtaa misaalkaas ma rabtaa ma dhihin aniga maadaama uusan bataas ee laga lahadlina muhiimadda ay ahayd halkaasin iyo gaarigiisa aan balka wax dhama lagu la howlgelay ay ahaayeen ninkii kale fasaxaan dhaa ninkii aninka markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhaa ninkiika uu fasaxa gaariga waxaa waaye askartii way galeen waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xiran yah maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha aan dhaa ugu xiray aniga gaariga soo wadaa walba la yiri mugti gaarigii galo markaa maagayna cimaamada bartii ugu xiray marka cimaamaduu ku dhigay waa soo firi waa arkayna siga uga furfurta cimaamadii waa usii daya aniga mafahan cimaamadii indhaha ugu xiray waana oo wata mafahan yaasiin uu saas yiri yaasiin uu soo dhaqaaqa waa ma halkaas kalu taagan mugta saasoo dhahay aan dhaa mafahan macnaha soo wadoo dhaa mugti anna gaariga aan iska galay waa soo baxay dhinacii gaariga taliyo uu jiray aa u dejiyay gaariga markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen yaasiin qofkii saan la dhahay oo ula dhaqaaqay saan ula soo dhaqaaqay wadadu la dhex imaaday waa la laabtay waa sii daay inta ka baabna waa ortay gaariga taliyo uti askari kale oo meesha taagnaa gacantigii soo qabtay wuxuu dhahay dhinacaan ka bax dhinaca oo wadada ugu xiran yahay dhagaxa dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin kadib aniga dhinacii aaday gaariga waxaa waaye askartii way galeen waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay aan waxyar gadaal soo fiiriyay gaariga oo meesha kasii degaa arkay waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis gaarigiisa usaar maxaa cadaabana waxaan ihi gaariga soo wada ninkii taliyaan ugeeyay gaarigiisa usaar yaa la saarnaayo dha ninkan gaariga nimaa la saarnaayo waa la fasaxan gaari oo kale war-aawo qofkii kale saas lama dhihino aniga isku dayay warxaa itaa isku dayay qofka saadi saas lama dhihino ani waa day qof wax ama aqaano adaa maaratay gacanta saas yiri anigana saas taadaa tiri iska dayo malihay anoo igu soo gargaaraya waa qof waxaa udeeda ani gaarihi soo wadaa tiri wa qof maa iidas ani dadkan ma aqaano qof maa iidas ani ma qof iiqabaa tiri ani taliyuhu sideeda gaarihaas isoo wada yiri waan usoo wada gaarihi waa tiyuu nagula qayliyo marka waxa uu risee loo fasaxa ninkaas mishin miya waxayna see u fasaxdeen mishin maana waxaa dhaadin baa nin kale ii dira aniga nimaa ii dirta aniga ninkaas ii qaba dhaadan gaariga ii soo saar asagay gaarigiisa waa kuwaana ninkan waa kuu saaray maxaa kale fashil ay dhex taajidan u dhaa arrintan fashil waa isaan waayo war waxaa sadaa lagu dhaan dhaaniyo gaariga waa kuu soo saara ninki iwalba imaadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay asagay gaarigiisa waxay saaran ii keena ma dhihin mugta aniga hal nimaa ii dirta asagay gaarigiisa waa kuu keena mid kale haddii waxaa yidhaha qof in lasii dayo ku aadaynayso askarigaasa sii daayaan dha yaasiin ninka la yidhaha sii daaye aniga ninkaanaan qabtay jaabada anaa waday labada gacmada anaa ugu xiray indhahaan anaa kaga soo xiray waa ku keenaan marka waxau dhahay shaqada adaan kuu diray maxaa uga soo tagta ninka muhiimaduba ma aha inaa dhaa ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas inaba adan sheegin dha isagu aanaan sheegin howlgal kumaba qusayn ba ninkaas qonu soo degay aniga gaarigaan ku jiraa mugta daaqada soo furan maa ee soo deg ilaa qona iyo taliyihi baa soo degin mugta gaarigaan xaggu taagan yahay yaasiinna waxaa ladhaha gaariga hor istaag mootaa soo iftay no dagaal dhaha mootaas cid mafahan aniga waa arkay maraayadan dejiya waa arkay daaqadan furmaayo no layra ife daaqadaha markaa daaqada furto gaariga layrkiisa kore maa iyo layr wareego daaqada ku xiranaa almashad maa weyn cadaan daaqada intii usoo ifshay qaane meejoodiga layr cagaan ushada maalinta shaqa iska dhaamashaydan see dhex jiray
labada tarbo gariga meesha oo fadhiyo aad baa baxnay xasan waa u dhahay waa yahay waxa dhacda gaarigaaga inta soo dhigato iskan bini noogu imaad luuq iskan bini hortiisa aan noogu imaad aniga marka awleygii waxa iga iskaga jiray anoo isku joogo maraha isleeyahay xaafadada aad iska socdo aa waxa soo wacay qoona u soo celshay taleefkii salaantaa sara mar asoosigu ayaan arkay taliyaha hadana soo galay waa ka qabtay intaa joogtaa xaafadada joogaa iskan bini igu ma oodha macnaha mooto soo qaado iskan bini igu ma mootadii aan soo qaatay waa soo baxay iskan bini imaaday iskan bini markaa imaaday ani marka waxaa u haystaa sidii caadi ahayd oo macnaha oo ii imowdi caadi ahayd markaas waxaa haynaa leemadiin ani ma fahamta iskan binidii imaaday marka iskan bini markaa imaaday waa ku celshay waa joogay intaa soo aadaa mootada kadig luuqa soo aad oraa soo lugee xasan idiina waa nala soo istaagay luuqa iskan bini markii la baray waxaa gaarigaan taargadaha laga furo gacantiidaan uga furo labadii taarga baanada aan ku furo asaga gacanta u geli gaarigiisa saarta xasana meesha noogu imaaday wuxuu yihi xasan horey isoo ful gaarigaas isoo ful oone haadkan ugu jeedaani mu gaariga bilaasha soo imaaday taliyaanta soo wareegay wuxuu yihi fur taargada busii busii dara busii waa furay horo imaaday busii busii dara busii labadii taargu oo meesha uga furay labadii taargu ma qaateen waxaa umalayaa inay gaariyaaskaaliya mootadii ka degay luuqii aan soo galay labadii baabuur oo isdaba taagan oo baabuurkan yarka awukar uu leeyahay alaab naxariiste oo taarga la-aana uu saaran yahay maxamed cadaawe iyo qoone awuqarno uu saaran yahay baawurka bremida oo taliyaha oo indhahan ka xiryaan gacanna jeebasa ugu xirantaa manaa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 
أنا أتوقع محمد عدو قاريك الدنبو أو نكا مرحوم كار لمناي أو سكالا هاي وضا معانا انت انك قاريك بريمي دا تليان سارا لابد كمبيوتر يا لابد تليفن أو عن قاريك مرحوم كاو يجسو دجي لهاي أو عن كسو دجي أساق عمو ديو أو حودا حسن يبديو حسن شغال كشغال سيئ قبولا وانا سعانا انا انا سعانا ايه قبول عودي انا حافظة على السعودة انا وضا بسعودة مبان لا يغش التنوي ادنى محافظة الولحورة وضا بسعودة عبار مناس وصعودة وابحنا يغش الحافظة وروريق نمرك حافظة امريكا وروريقني ادي مال قدالات تقني لابتوب كيسي اي تليفون ندي باسوركي الانشاد باسوركي وشاكي انلوك حنا معنا افوق الله ايه قعمة باسوركي وشاكي لعكتا اندرا لدى امريكا يعني سيري لعكتا اندرا أنا مركب حندا على عكا مدري كرب سكورتي بس ورا كل حنا نقص كإلى لنا يا إني كان وحيس أنا أجي عندي تصور استمعنا أمرك أسمع أنا تلفك يقول لي هيا بقى تاكا إلو مركب أنا ما تلفك لي خالد داري واحد قال قص لي يا خالد تليها أيوة بقى يا ويسور تجلي ويد أيوة الله سأله شغالين اللي غبطت تلفونا على فرق كمبيوتر على فرق نيكا تلفونيز كمبيوتر زي واسكوب حرنا يا سام برأسه وقت حدير أي وقت قال ما لا قارن وجهي أنت لقى فرق وجهي ساكو حرنا وجهي سو بعنا وأشوفشان إن بقى على جفر عشان مرك لابتوب كله دي بالعكس طور مركز حتى جينا ديني لا ديني ما كان يخش تحفظ أسد على مش ديني اللي يخش أسد جاني طبعا ما دوره بتشنا لابتوب كي العك طبعا كن إلى بقول على طور بعد تقول سول طور طبعا كن إلى بقول عن سوق طور يركن من الله نحرس وعرت من مركز معقول ما أهل العك طبعا كنا العك الشيك ina nola tadarat isfuro lacag badan ah heesaa lacag badan algaraba xoolada lehen ha u dhiman ana xoolno lacagta intan ku jirto waxa aheen ma hayo akoomaati kala waa kana furta salaam bagga waxa ku jirta oo dhamaas lacag 20 kun meedin tura mayra malku abona la tagaa oo dhamaas saas taytaa waqtiga u dhamaahay waa baxnay قال لا مقدار السلام إن أمر جوني نواقتي وصيب إحنا هذه وحنا كورها لي أود إن أنا وضح مرة إنه أو ما رتي كنترول كودو شكرا عايز مسكين كسر دعمي وراهم بحنا جيت كده روش دعمي
iskuus shir qalma kamera ana wad intaas gaari mid iskuus shir qalma kamera gaari tan iyo istaagno ana wad weystay ani u digali dhahay waa digi baawr kan wada la marka oo yarku ulaha yarki kale waxa la saaray baawr kale xasan u daa in maaday soo dir aad digari tan yar waa digi gaari tan yar sagala iskuus shir qalanka ah istaagno checkpoint iskuus ka marka istaagnay ay dhikaar uu dibo ay dhikaar kan qaado dhahay nima kasna u sugida u geey qona marka si lagu hayo checkpointing u sii socda booliska laadina ka soo laabo nabo sugida u geey kaarka soo saar marka ku dhahan anaba kugu imaanaya ku booliska aan la hadlayo labada dhinac ay kala xigaan marka dhinaca darawalka waxa xiga booliska fadhiya dhinacaana waxa fadhiya oo aniga soo xigana nabo sugida fadhiya ama sugida aniga ay dhiga u geey waa fiirin taas shii kaarka ku shan soo saadayda labada baabuur baad in kamii anaga waayaan asaga marka intaas marka dhahayaan baabuurtu waa la soo istaageen oo soo laabtay askariga marka joog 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 la taliyaha askariga maqan joog muu dhahay soo soo dhaa taliyaha un hal lagu la degay maka hal lagu la degay hadal uu yiri islamarkiina waa soo laabtay layrka dhaxaw shitay oo gaariga ninkii nabad halka ishaag askarigii booliiska ahay waxa u dhahay maxbuus aan si aydii u wado aa saaran gaariga ay saaran baabuurka tabana asaga marka ana wato asagana waa gaarigiisa qoslayaa dhahay maadaama marka nimankaanu sarkaal ay yaqaaniin uu yahay maxbuus indhaha ka xirno jaabaysan una uu gaariga saaran yahay gaarigaasna waa kiisii u dhahay su-aal dhaha sidii aan ku socon toosaa u baxnay balaagsiyaa marnay saanaa u leexanay waxa aadna dhanka warshadda caanaha kuliyaddaan ka leexanay toos ekisaan ka dhacnay waa baxnay masaajidda afarta manaaradood aan ka leexanay adi xaafado gadaalo garas valley maaqan gadaashaas dambe aan tagnay oo habeen madoobe dhulkaasna anay marra ugu dambaysaba dhabarka dambe hormuuda gaarigii la dhigay tabeelaha xaafadaha dhexdooda meel ahaa gaarigii la dhigay marcuumka meel ya derbi guri aan markaas ilaahaydane gaarigii inta madaxa asaas lagu gelshay oo balakin qof loo diyaarshay camala balakin gaari oo qof dhigi jira camala asaasta loo dhigay gaariga loo tiyay anaa wada haa meela baakina la yidhaha ee kasoo deg annaga dhan hal gaari aan isugu tagnay birimida yarta aan isugu tagnay waa gaari taliyaan isla raacna anaga dhan furahana asaga xasan gaari marka u dhigay furaha isagu usoo dhiibay qaanadii soo gashtay horaan u baxday waa soo baxnay xaafada dhexdeeda la istaagay meel ah waa cabaara la joogay waa laga tegay dhinac adayn lahay waas aana laamiga u dhacan maaanan tagnay meel goof oo asaga kulii uu yaqaanay meeshaas aniga horta weligii habeenkaas ka horba tegin meel aan markii aad u fahmi karin adan lakiin aaga macaana inay aad aan dareemahay ani asaga ag fadhiyay taliyaan ag fadhiyay xasan dalka qusilayan ag fadhiyay xasan iyo ninkaana waa isag fadhiyay adiga guryo yaryar guryo aan badnayn ay ku yaalin goof camal ah aal istaagay meeshaa marka macnaha yarkii lasoo dejiyay marxuumkii la degeen dad qof wareysanayo baaraya camal ay waxay la tageen adiga meel derbigaas oo kacaa meel jirta ay la tageen qoone taliyaha iyo xasan waa marka bacda iyo waxa madaxa loo gelinaya taliyaha madaxa u gelinaya oo liibaan soo wacta maayo ninka lacag badan oo hayaa lacagta ka qaata way wareysanaa markaas waa la hadallahan waa dareemaynaa mafahan telefoona mar loo dhiiba mafahan aniga iyo yaasiin waxaa la yidhi nina gaariga gadaalka istaag yaasiin gadaala gaariga laga taajiya anina horaa laga taajiyno horeya gadaal aan ka kala joogna gaariga taliya ninkaan ila hadlayaan oo isusoo laabayaan dhigtigaa isu sheegayan oo baxayaan ninkaan ila hadlayaan soo maaqan gacan uga dhiga qoone maaqan waxaa saas ugu qabtay mugta oo malaga istaag waa fiiriyey bacaga waxayaa mafahan isfuro iska daay asagoo markau saxiibu markuu yidhaha maat us-alalee hoosaan la hadlaa qoona iyo taliyaha waana naga fogyihiin mafahan ninkii marka waa naga fogyihiinu nimankii cabaaray noo jiraan mugta annagana gaarigii agtiisaan joognaa oo rag macnaha wiido looga dhigay banaaga kalaana anigaas telefoonka loo dhiibay waxaan dareemaa markaas waan fiiriyay ninka mugta cod inuu duubaayo haddana waa laga qaar telefoonka xasan dhiidhiyana loo dhiibay xasan dhiidi markii loo dhigay telefoon uu farsafartaya uu dhiibay ninkii gacmaha loo furay gacmaha uu lakaaraa mugta gacmaha loo furay fadhiin uu diray codoo duuba macnaha telefoonka qof fadhiin qoray camal u noqonaa mar haddana qof codduuba camal u noqonaa saan u qoona telefoonkii mar inta
قف وعاي عمله نغنا قف كلها الله مفهم مركي عبر الجوي أبا أنت لو كده يا لقاء وأنا سمعي عبر مركو نكي رفته لسي دي سؤلته وما تب أو دور غالاته بسيا وهل جوه دانا عبر مكي لجوه دانا وحب الشيشي والغاء بعض ما حدو كده لوكا لو لقاء ولا سلقاء مفهم ولسي دي حضر ما أسس اللي مفهم ني واحد راجع معاك كشقيسي بس اكتر واحد عنكو بايستو كان بني كان لعكت اوهايسو عنو باهاناني عودة اني واحكستو اني اهايو تليف كيو كجيرا واسكو فراناني او سمور وريكين با واحكستو اني تليف كيو كجيرا وهانتيو اسكو فراكارو واسكو فرانا عودة باي هايو حسن ماشي فيري اللي رادا بو فيرينا روح بكم هايو لها افارق وعاد كان فاروق عشان ولا وركده بقى نيكو حودا نيو أكون كلو أنا عن لا يا هو سبب رفض أنا أولا يا أكون جشته أي راس فيرنا هذا ناس التلفن كأو نافع قبل أولي بينو ده ينجعل هاي تلفن كحاليا لا أكون دورة كون كدورة دير له ده كون كيودري كون كمركودري تلفن وع على مكان العقد الصو ليه أنا مركب هاي العقد نيكان هاي أكيد تلفن وع على مركب العقد الصو تلفن نبي ومركب وعي دور تلفن وعي ولا جت قبوي ولا جت قبوي مركب دمبة ير أكيد قبته حيري وفيرنا العقد وجسته وحي كجر يسود ره العكس ده بقول هدي بلوه صدره وقدرة يسديتي بدل ما هو هاي بني يسود ده بقول عمله يجرتي ودرة وحي جدنا يدي المعامل أي تاني أي ودرة واجي فينا هذا درة وشي اليوم حداني كان معقول ما هالعجوب هيا العكته سكير لنا مركزه ليه يا سلام بنك جيجا العجلة بعدين كنا كوجفت قارت أن العجلة ما هي طور الله مركز هذا فرصة سلام بنك جيجا سلام بنك يوفري وحلو قط هي مركز العكس بقولا ويكو خير شيء مركز ويا تقال من معنا تريح حتى إنه عرفت كل أفتان جعلها يقولي باس ترى تعال بعدين كل شيء يساوي كبعد البنك استيت من تيجو قلي لعك بدن ولا قدر كنت كنا لعك تجارتي ولا يبحث معنا تلفوني مركو فوق إلى مركز لعك كنت اللي يدور كل ميت عمر أنا مسافرت أنا يا ابن قام وأسلم مركز على بحاي أجرتي وارك لعك أنا هذا على بحاي ولا تلف كي أقوله أكون كان يرى يرك إلا شيء لا حي بارك أو إنه لا يقول مكتر حتى وصلنا سيا لعك تلب هنا ولا وحي أكون كي كجرا وأسفرنا لعكت يصدع هذا الذكر لبحشي وارك ممكن كان أكتر ما لبعش بعيد لكن أكون كلام طبعاً كن عمر كله جاي كاسن عن فيرنا طبعاً كوا لك هذا طبعاً كان جدي ولا هاي ولا جدي أكون كحسن الو جدي أنت سمر كده هذا بحول تن لعج عنك عجب مقالنا هاي إسبار أكون ما كربار أصلاً مركز اليوم مركز الليبان وعلى ما شيء مريت أسوله وحبك ما جيران وهاي أبليكيشن كنوع عاس على فيري أكون كنوع عاس على فيري شخص أنا هاي جري وحوا هاي كروا قانا نكا ده يدلي سوى يدلي كرتا ده يديني سوى يدي كرتاني هل نما جرو داي او ولا كيا حدان لا يعني واف دوبان هاي افرو لاق ملح فرشا اي ديب وا غوني اون كو عايس لا جا او شيغا يا واي يا محمد كلا حوا ما يوضع محمد تلافي كي سو عايت عليه سافري تلافي كي زكبي حمين كان مرهم كان واي عاي كي سن واي عاد لو دو واي عاد انا شاس مكاني فاشل كو جرو دريم اي عارني ورنتاس arin meel xun ku dhamaaneysay oo agtahay ninkan seen ka damacsan aamus seen bari aniga aamusinaa marka aamus uu waayo shimaa kana waa aamus nabaxso dhagaare oo faartan ka mar ciidan kama aqoon ninkan hadalka uu iska ilaalinayo hadalkiisa uu bedelayaa qosla hadalkiisa uu bedelayaa afkana waa u xirnaa seen bari qof barki face mask xiran yahay hadalkiisina si bedelayaa si walba loo dareemi karo laakiin waxa uu dareensanayba joog ahaantana aad iyo u dareensanay ninkaas uu yaqaan xasan waa yaqaan qosla ayaa yaqaan أنت أنا كلا أولو سنة أقوانهم حسن هو يقان حتى حسن هو أهل مرنا كبعلي واي سألي ما وصل لي مرة بكم علي وأنت رأي مرنا ينو يقان الله بضانا كدب مرك معناها أنو أصوب أحني أنا قاري أن صوت قلنا أثناء قاري الفقر شي حافظ كذا الله كي ساعدني ومرك معناها أو هل الدليل ذي أصوب أحيس معناها قاري وصارتني كواب أحني
waxaan ku laabanay meeshii gaariga la soo dhigay. Yarkani gaari ku jiraa. Taliya soo laabtay oo soo baxnay meel adi wax yar soo dhaqaaqnay adi. Kulli meel ay dhigaan meesha hansanayn maqan wax yar soo dhaqaaqnay. Aan waa soo tignay ana waxa la markaa ma deyn kartid. Gaarigaaga kale. Meesha horta guriga filaha oo cusub oo gabadha hadda dhismo ku socdo. Gabadha halka ay dhisan yihiin oo la degan yahay. Oo hal saf camal ahaa meesha ku yaal. Warshad bulukeetina meesha ku taal. Albukeeti lagu sameeyo. Bulukeeti dhinaceedaas oo checkpoint ah ku yaala Omaleyna, checkpoint aadan ku yaala Omaleyna, dhinaca dalada ka hadhayga. Aan gaariga dhiganay, waa soo degnay, waa soo lugaynay, cabaaran soo wareegnay meel oo keenay ceelka hoostiisa oo keenay. Waan laaban. Ceelka markaan ka laabanay, dhaxan ku sii sheekaysanayna waxaa inteen noo wareejinaa, xageen noo wareejinaa. Soo baxa wiilaadii, soo baxa. Laba aan hadda meesha markaan imaano waxa uu dhaa ninkan waa dhaa waa dilaa. Horta ninka inta ku laabato halkii waa dilaa afkaaga ku dhigina ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkeynayo ninku ku dilaa mise wax aan ka rabo waa isiinaa xataa dheh mar kale ku celi xataa jaanis kala sii fursad kala sii ninka waaya ayuu laa fursad kala waasiinaa waa ku laaban meesha gaariga lasoo dhigay markaan ku laabanay sidiiba horeba aan kugu sheegana markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yah oo miirkiisa joogaa nagu ma jirin qamri aan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah laakiin wax dhalaa ma saarnay gaariga caagada oo caagadaha faantada ah maragta faanta gidiida ay noogu wada jireen wax dhalaa ma saarnay markaas gaariga inkastoo ay hadda habeenka dambe anagana la soxiraya ay saarnaayeen dhalana saarnaayeen faantooyinkana saarnaayeen habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caawin waan kala shubaa marka faantada lelaga daadsi ama laga caawi saas oo lagu shubo laakiin caagada faanta ku jirta caagada faanta guduuda lalada dhanba laba caagay noqday mafahan hal caag saddexdaa naa qaadanay askarta hal caagna taliya qaata markastana saas ayaa jirta baashu dhalada ay ku soo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama maysaxada ama ii sheeg faantooyinka aalka isbareyta oo kale aa lagu shubtaa baasha caagadahaasoo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga dhala caadiya ma saarnayn laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga dhalooyin ayagu aqabanrinka ku jiro sidoodii ay saarnaayen saan meel logu aadanay aadeen cabaar malay adiga daaqadayrnaa waanaayeen waana soo laabtay ayuu sheekaysaaya horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen cabaaray naga maqnaadeen way noo soo laabteen aniga markaas waxaa igu haray maxamed cadaawe iyo yaasina igu haray qoonii taliyaha baxay dhulkaa loo deeyey ani xasan idin banaanka gaariga aan taagana yaasin iyo macuunkana gaariga ku jiraan gaarigaan galan gaariga galan labadooda ani xasan waa galnay waa dhaaqnay saan ul aan dhaaqnay waxyar markaan soconnay waa la istaagay adiga kor hoosba meesha aan tagnay gaariga uu yaalay agteeda oo na wareejiya cabaar dhamo na wareejiya meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka oo la igu sheegay asaga uu igu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yiraaho dhaha meeshaasaan tagan meeshaas laakiin waxa uu ii keena oon gaari uga soo degnay waxa waaye sanbir meesha in lagu dila ninka meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto gaari soo agdhigtay waa soo baxnay meeshaan qashin qubka iyo halkay rafaadka loo maraayo iyo geedaha calagarobyada loo dhex maraayo meel hore u yaqaanay anigu eedaynaya marka waxa ugu eedaynayay arrintan waa ay fashishay adaa ay fashiliyey ninka aa sii deeday mashin caadi a iga sii deysay waa wax ay ugu tala gashay ahaayeen macnaha ii sheegay wuuna cabsanaay waana eedaynaa waxa u dhahay waa arrin ay ugu tala gashay arrintaa war ani waxba kuguma talagelin aan dhahay hal qof aa ii dirta qofkiina ku keenani sabab wax kale oo kahadlaysid waxaan fahmi karaa maaha marka mar dambe aan saa umurmayna waxaan dhahay niyow ninkan waqtiyaan joognaahe soo deji jaabadana ka fura gaarihiisan saaraa intaasaan dhaa markaas waxuu dhahaa ma la saaraayo waa la dilaa ninka dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen xaggee nooga maqnaayeen marka ayagoo waa naga tageen ayagoo isdaba socdo dadaalaya ayagoo sheekaysaayana noo imaameen suudhaaniya xaasinimo badan aa ninka darawalkoo lagu dilaayo dhahay u dhahay muxuu ka dhahay saaxiib maxaan isku furana wax aan aniga hay waa ku siiyey saaxiib mawaad bili aadanay mawaad ilaahay aqoon ma fahm maadan nin rag ahayn taliyaha inta soo wariyo wuxuu yidhi soo jeesto wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe iska dhaaf waa la dilaa
على دلها إسكلاف نفس كرت مرة بعد قانا هذا الكسول أبتوا حوله وأحب دلك يسوق فلما يجد تجارين بس كده جاي أحب دلك يسوق فلما يجد يسوق بيها ما لك دلها ورني كان لدلي ما يحاله جاري يسون سارة يسودج ما الله سارة يبغى لدلها أنت أسمع كورا أنا جاري عن كده أنا نكام ولكن مرحوم كام مركز أون ولا قف مال أنا كركيس إن لقوا هلا ولا دلها اللي ردا ديدا بعد تجاي أنا أسمع داقد يسون تجاي سجوني أو حاوله وردي ولا دلها هذي هن كأنا وحن قوة هذا لنا عادي كلا هجري يعني أما حتى أنا أفهم ليش ودك حتى حلا بس ودك ما مركز مستورد ديس أنا قعدت كهاي وأول بقى أنا هاي أنت إذا أنت يوجرت واحد قعدت كهاي قريب وشنا بعود وسودك قري أسو هرأوس عرنا أسو هرأوس عرنا أنت لا سودك أو حاول أني أعمل كل شيء قا نك هرأ سيدي كان أنا سيدي ده تعرف أنا أنا أذاك أذاك اللي منا يعني ورأيتي سأقول اللي منا أنا أنا إذا أسكوب الله بينا وأولي يعني كان اللي بعثه نقول دبوا دب أسمع فشل كأنه كشقيينه نقول بقى واحد كتب بدنه وتأسس عمله أنا يبي سوجيس بعد أنت أو كل بعد أي شيء كنك هرني كان سيدي يعني كانوا أن سدح مركزه علي أري كان على سيدي يعني الدين الجاريس أنصاره أن كعوض أري أنت أسمع أنا يقول سوجيس وقت جن وسيدي ما نوي أسمع على الجوسي دوا وركز أبو مسعود داني والله متي علني قف كمشان كل منا أنا وأذى النقطة يعني كاس إن الدلاء حبا كمان الحياة يعني فشل كلام بعض أجد دوا وضبع أنت ما فهم ماشي كسعد هذا أمريكا أوكي أمريكا جميع أمريكا جواي هذا الغرعة أيوة قانا واحد أمريكا سوى واحد واحد وإيشي وده وإسفرو وده نيو كاد ده السماء وكسيدنا يعني سودج أنا كأمريكا وأندك أنت أمريكا لازم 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 نفسي أنا ودي داقدا صاحبي مرك عندك مرك داقدا متصاحب ميدو رام مراد تجوان رام حدا داقدا لبيت ما كعفر فرد قبتي دقيق عفنا ورهيا أنا قبل يوحنا قذال قارية قذاش يصير اسكت تاعي قانة وشود دقي داقدي أنا عنك دقي وفري مرحم وشود جي جابتي وفري وشود جي ولا رقى ولا رقى أنا كان جابتي وكفرمت أسو الأولي لا كهلا أول رأى أولي كاري أنا كوجي يعني أنا صورة واحد جدي أنت أنا أبي حنيا مفهوم عبارة وسيس عمر كوته كاري أنا كوجي يعني صورة جدي أنا شو يعني ولا أعرف ما يتعامل معان وهذا يعني الدنيا صح الدنيا رجع كمل يعني صح برأت كده أولي كاري أنا كوجي يعني واحد هذا شو ما له هاي ضد ما هذي أولي وسيوه مو تغانا أنا ماشي ده أنا موته أنا مركا ما دابا أنا ولا أبسنين أنا قلنا أسكرت حتى ويسود دكان لابد أسكره كلا ويسود دكان أسكره الكرة صناعي هذاك الكرة صناعي إنك سو أنا أقبل كرينو أيسن مرقب كله هنا هذا الكاس حكدا عدناي ولابد هذا حكدا عدناي أنا أنا قلبي بعتك هذا وأنا مشي كأنا قام وضو هوش أنا فشلنا إنك هرا أنا قاعد سيد داي أسوأ أور بحندي بي كنا إن سيد داي أنا وأنا كشقينا وسكو ذا راعي حاير مركب أيها نكح توسن دمانين أنا جمعوا دمانا يا ضو دمانا ده أمر كي يفلي ألا دينا نكاس أنا كجواب أشقكوا لي هنا كحتو وأمر راي أنا وأمر راي وحده يعني كان حتو أمر قانا توسن أمر قاعدين وأمر كيس وسفلني مع أسرع هالوجود ترانك كريه أسبني كان دمانا لكن أسرع هو الوجود ترى حتو فشل نقدر وولد أخا خيساس تو ولد أخا عبر سيس عزة وضبك أي مركب عبر سيد وصعدا قش عمل لا عبوك ديو بس بستطلع حضر عسنين عمل بلا حضرك وبري عمل قش عمل واستهي ست حبضه سكوفت انا عمل تعبان وكي مغنين ست حبالو تعد عادي سيديو امركا حبضه دعي حبضه مقلني انتو عبسني هو كلان لعب سنة يعني سنة ارده او قاري امركا قال اسنة اقصوا دو قل ايو ارده نصقلن واسوا دقاقنا ارده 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 تيش إيدي حسنو حسنة تيش إيدي أورك صار عين قانا تيش ليجا ويل تيش على سيولا حسنة إدنا تيشي ترى يا ولد مركا ورانا هو جيها يمال ما ركتي مالا سير أبغى أنا هو جيها أنا لا فعلا هاي ولا صلا كريا حواس بطلاب كستواني أنا قابا أمرك خصلة يا هاي مثل أيقاس بها آتو مثل هلا أيقاس بها آتو
midan raalka ahaato intaba talaab oo san asiga qaad idhin marna ma qaadin waan soo tagna soo baxay wada aan soo baxna gaariga soo raad sidee loo soo raacay oo loo soo aaday dhanaan iyo laami inta soo socnaana oo laato iyo qoon waxa weeyu macnaa waxa faahfaahin ma isay dhex turti tijijibi suru ku dhex tuuri ma meel aan aqaan laan ku tuuri karaa taliya waa soo baxnaa xafadaan soo dhex marnay laami aan soo lacnay saasan soo baxnay isla kulliyaddii aan soo maqnay marka inta la sheekaysaayo marka sheeka bilaabato mugtay oo qofkii dhintay kadib wala socdo walaa horta ninkii waa dhintay lacaga la qaybsan markaas nool bintaas oo kusoo aadayba aniga iyo yaasiin maahan inta kale oo daldalna aniga iyo yaasiin laakiin maalin cadan joogna waagaa noo beriyo mahan waa soo baxnay liban oo laba liban oo waa miyaha saas waay ninkii hadda waa maxamkii waa dhintay lacaga laysu sheeg sheegay hadda nin walba lacagtiisu saas waay ay lacagtiina xasana ahay taliyaha wuxuu la hadlayay taleefan uu ku hadlay ya inuu lacagta lacag dhowr iyo toban kun iyo saddex boqol meeheed la jeclaay se la sheegay ya meelo kugu soo shubo sheeg ya lacagteenan noo sheegu dha ya qoona markaas wuxuu dhaha wax la kalbasanaya maleh ya qof walba wuxuu leeyahy taleefanada i dhiib labada taleefana u dhiib waxa ku duubay meel masaajidka afarta minaarada agteeda ah oo ku tuur labada taleefan oo bac ku xira taleefanadii kusoo haray waa soo baxnay abar mana soo socona xafada dhexdeeda soo soconaa meel nagu soo xiranta luuqa luuqa markuu taliyuhu kale wareegay oo labada taleefan tuur qoon abar mana soo socona waxa dhacaya waa dareemanaya mugta in dhulka wax ugu dhacaan abar mana soo socona odhaad qoone labadii telefoonadiina akeen la taliyo laptopyada gadaalaysaan aan u tahay laptopyada ii dhiibay laptopyada loo soo dhiibay keenu yidhi telefoonadii keenu yidhi isu yidhi telefoonadii luuqii aan kasoo kala wareegaynaa ba kusoo tuur ani markaas marka macnaha taliyaha wuxuu leeyahay ninkii la yidhaha liiban ninkan macnaha barnaamijka maadaama hawshii loo idmaday oo sanoo qaban war waan bixin amuu naga gudbiya macnaha stuun ahaa galay aniga marka macnaha la dadamacay in lagu daro marka qoonaa marka wuxuu yidhi nio ninkan anaga ka mas-uula wax warbixin uu sheegaya male wax ka imaanayan male hal nabadgelisa macnaha qoona ilmo adeer aanaanay qoona ilmo adeer aanaanay taliyo waa noqday nin liibaan wata qoona waxa laga dhigay nin xasan wata labada kun waa baxnay meel dhex maraan sii mareyno waa la soo socday markaas oo dhan waxaa socotay sheekadaani yaan filmin waa la ballamayay macnaha waxaa lagu ballamayay sheekadan alla haddii baaritaan dhaco haddii wax walbaa dhacaan inaan laga hadlay soo aha garta ma taliyuhu wuxuu yidhi lacagtii yaanu haya xasana haya soomaa xasan hanoo haya lacagtii qaabkii annagu wax aanu ku heli lahayna rabna oo inta la qaybsho lacagtii wuxuu dhaha xasan liibaan u dir lacagti xasan liibaan u diro dhaa lacagti macnaha sheekadu waa iga noqda aniga iyo yasiin xagga iska dhig laba alwaax oo meesha taala maon wuxuu yidhi qonu aniga liibaan hadda lacagti waa tana yidhi meela kugu kala tuurshay lacagta noo kala tuuriyo si meela kugu kala tuurshay wuxuu yidhi lacagtu weli waa ab ma sarifna aduu hadda liibaan meela ugu tuurna sheegi liibaana loo tuura waxaa soo sarifaya diyaar waa yidhi haddaa u tuura waa kana xasane haddaan u dir leeyahay hasoo hadlo liibaan liibaana lacay liibaa wuxuu yidhi niyo ciwaankaas uu lacagta ku jirto ma isticmaale ciwaan kalaan isticmaala camal ciwaankaas ma helayo camal mafahan macnaha userkaas ma helayo camal user kalaan isticmaalaa marka wuxuu yidhi dhib ma lahane xasan hanoo haayo isagoo hanoo sarif adiga si waxbaa la qaydqaydiyey waa lagu danshay liyaan telefoonka qoona iyo taliyaha haddana abaar umurureen isku marrogeen maqadii afar anaga ahayn war lix lacagtan loo qibshaar rabaa afar soomaan anaga iyo xasan iyo liibaan lix lix in loo qibshaar rabaa lacagtan mafahan
قاب كيو حرر الله كلا تفطر الله العقدة حد حن حن ناقلة طورة حسن أسول حسن ناقلة طورة ما أنا حسن العقدة وجوزه بعش إيه وأنا لا ممتع حسن العقدة وجوزه بعش وأنا قوها يا هذا المرق هو طورة الوصول صرف الشك حسن هالنا العقدة يفسي مقولة وما يا قف هذا الوصول طورة هذا يفسي قصو طورة هذا دوشة ليبان اللي طورة مفتني حتى شو ليبان وأنا لا ممتع هذا راح حسن هي غانا اللي ما وتر هيونا حسن ما يرديار باي يعني اللي ما أنا وترى وير ما هني فتجي رأنا وترى دار وحي جا أب أهانا وحي وحن ربا هو يري العتان أهان وحي وربا هو يري أنا عادي مستصرفة لكن تين ما أنا وتر شيء هاي العت أدي مركي لغاية غير شيء أسكرتي ذا وحن حسيا أكون كن من الحساسة كون يبغل مفهوم انت سنانا الهرعي العقتي ليبانا لو عاي ليبانا برافق تماني صادر سودا اكون برافق تماني صادر سودا ما هي يوضع يو اس دي تي هايستاني العقتي نيكا لقاها لي يو اس دي تي ما هينا برافق تماني ايادو اكون برافق تماني عم صادر سنكرتا ما هي يوضع عم صادر سنكرا جي احادي المركة اكون او صح امر من معناه انه لو سو راعي كرو لانه العقد دا دعنا العيس لما قادنا تحرا ان لو سو قبطه معقوله اكون فالسا نو سمي انت انا مركه اكون كسيدي كو سمي اكون عادي برفكت جيميل كا واي سيدي او سمي جيميل او غبر ان كو قرنا جعلها غبر كو قري لعقتي اني لعق اكون ك اني اهايا ان لو توري لعقته اني او سمي ايي مركه اكون ك لعقتي ما كدري قانين قاب لو درمي قانين لكن لعقتي ما كو جرتا لعقتي دا مرك ليبان نوقتو نكان وحو كسو جيستي حسن ور قوس له حسن كسو جيست حسن اني وحبا موسيان عاديا وي انا بعد اني ادان غار ما فهم لعقتاس حسن انت نو صرف مناقله تورس وحسن ادي حسن سو حسن صرف ويل ما هي وي ليبان ادرسنا اي ودر ليبان ليبان وع ليبان ادان كسو درسنا ليبان حسن سلام لن عوانكي وسفهم وين العتة أنا عوانك العتة هنا عوانك اسمه جديد عام مفهوم واسكو أبمنهن هيو هيو حير العتة ذو هاي صرف أوكي تليا يا غانا عبارة سوق الغذية نادي ساس معي وساس ساس وحمام مايا كلي تليا أنا مركز من دروع حكم وغطي أنا حسن مش عامل سنين مفهوم العتة أقدر أقول لك أنت أقدر أقول لك ما لا أقدر العتة صادر صدر asigii uu ay yar ugu laabtay waxa uu ku dilaabay adigana adiga ba fashil kala wadamay ah hawl kala damacsan taamay lacagta inuu ku soo gaaray rabtaamay ninka lacagta u diray lacagta inta habeenay inay Dubai tagtaan rabaa waxa uu dhahay inuu lacagta aan yahay waxa ay dhaarane lacagta meel aan kugu diro sheego ninka adaysa wax ay ugu diray akoon ma hayo lacagta loogu diro anigana meel aan ka sareefay ma hayo tan ku gadgaday gooni waay waasida aniga aan onyx speedkiga u sarifto aan gudgato kala aan kugu sarifayo oo kasba markuu aan kugu sarifay gooni waay laakin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma haya aniga libana liban hadalo aan wax ku soo dhameeyay marka lacag soo tuur wiiri lacagti markay ay shaqay waayeen isqaad waayeen wuxuu yiri haay xasan oo lacagta adiga sarif gal lacagta markaas ka dibna walba wixii saab ugu heli karto ugu dir asagii culay saara mar labaad ورنكان أسير لفتي سان دل أسوأ عينك أنا أنا عاركاني أنا مركب حارني وواحد بقى يسوأ مرة بعد نكان أقول ما نايو هيي متهرات انتي كان واحد أقول ما نايو هيي عوري العكت أنا هدي أيسان أنت عود ليبان تلف كيس الجلد وأنا ليبان سوي بدلي فشل هكذا عم يشاس كارتك لو كده مع سني أنا كان ماشى iyana nugu fashilay in ala ku soo dabaraaco waxaan yiri waxa ka baqaysid ma in aan wada fashil nugu wada imaada ama sawa in ninkaan anaga una fashiliyo oo dan gaar ah u isticmaalo ninka dan gaar ah u isticmaalo oo dhalacagtu sheega lacagta sanan ma kaasoo haya ninkaas ayaga dileen inuu yiraahdaan ka baqaa war waxaan yiri si kasto marka ninkaan labaad si kasto aan isla yahay ku badbaadi inaan ku badbaadi aan isku dayo waxaan yiri waxa ku sheega ninkaas حقيسه وحي دب او هو اد كبقيسو اني با لا يديلن كان فرا لا قاد وامت لا بعد كل اد كيسه كار مانتي هران لا يابنا اني با لا يديلن فرا كا قادان رينكا او غديده او غديده او غديده وحان ري واي هي
انت انا غاريكا سارون انا اسدلنا مركا ايمانايس انت انا غاريكا سارون ان بنين دلا ايمانايس حقا ووابنا يا مركاس انت انا ان والبانيكا كسو هرجه ددلو اد كشقينا مركا واي ما اسو دوانش مركا ساسو ما دهايو من لبعض يد لبعض معناه ان نغان عدن ديدنا معناه تنا بو وخا بكسدي ودكي دلا ان هو انا كفشل ما انا كفشل ما انا وانا لو كسو دبا غلنا لو اوغانا وخي لعاق دمبو ان سمينا انا وا اولس كلو نصيبت هذه بوخ بدنك بعد انك انك انا وا ما حبوان كعلي واي لكن كلمه صدق حسن دي حتى لو يديو ونول هي وا حسوستا انت انه هي اللي ماغي كره وانا هي اللي ماغي او اخ غان لبدي ان كتغ نف لفهن انه هيدنا اسك حد مره وحبو غوني حتى وا كخيغا حتى اسو ديمين كو وا اوغديد رجل كلام يلاش كلام على سعر ما يلا هذا لأمرك وحبا كم إيمانا يا ناس هسيدي أنا فراغ قاعد نكاه هل حبوا كإيمان كرتوا إلهي أبو تمر هنا نكاه فراغ قاعد أسجل وسكال هذا بحور ورا أنا حقي جاك بقينا وحى كلام علاج هو يرتراع أو كبو إيمان كره كتعذر أنا وحباي قابسة سبتو عشقتي كقول جرا أنا واحد يجا بقدام إيش مي يلين به هدي دم كقولي ما دم بيلان كل آي هدافك كتنا وكل فكده marka waxaad iga baqdaa oo aniga iga shakisaa meesha maba yaalinuro waxaan sheegi karaa ma lahan taleefankiga aan lacagta ku tuuray intaas ninka ana wado anuu i afduubnaa ma dhigi karo dha uu ka dhaadhay sidii faraa uu qaaday marka sidii aniga marka macnaha oo kulli ala dilaadinta sidii aanu ana habeen ku badbaaday aadi ila laga iimaanay in isguuska fagaa taliya uu xanaaqsana gaariga xataa waa cabsana dhawr maro nala gudtigi oo aniga intaas aniga gadaal iso fiiray cabaarka bacad oo aniga iga shakisayeen asi qanoor saaru loo ninka ka leexo waa gudubna fagax guurid xaqiiqda aadmi xafada horay nacada galna waa soo laabanay kadib hotel iyo waxa aadayna hedeen fagax marka mareeno ani waxa arinyo aan waadi kaara hotel ma aaday xafadiidi aan rabaa labada computer u dhiibay marka fagax mareen fagax mara mareen labada computer u dhiibay gud kale maada xasan idiina yiri walaa ana gudkan ku dhaxriday ana dad carabi oo tii dhiib gudkan ku dhaxriday waa utkay gudku ku dhaxto labadii faga hal istaagay meesha warta agteeda laptop-yada ayaa liidiba marka labadii laptop gudkan ku tuuraa leedahay macna labadii laptop waxaan ku tuuray gudka maqaayad daba yar horti aan imaanay dalcad ah dega u dhahay meesha mooto ka raac xasan meesha mooto laga saaray isguuska lagu dajiyay mooto soo qabsaday xaafadiidan sidoo ku soo aaday mootada markuu raacay waa ka soo tagnaa anaga intana kala waa soo baxnay maqaayad waan tolaala aa imaanay badaran ka cunay maqaayada walaalahan imaanay oo saldhigay afshid ka soo horjeeda xashaan ka gadan xashaan markaan gadanayna waxa uu ila markay taleefanka waga damay niibaan wac waxa tiraahdaa lacag oo aan hotel ku jeefano yalla aan ku cashayno noo soo dir meelo socda hata ma fahmin sanan markaas intee aadayna oo dhaay waradii waxba kaama gelinayna ka wac oo dhaani iwa way hayaan la waacay niibaan taleefanka soo gudbi hayaan dhaay ma qaar tii noo dhaay asagoo u dhiibay 100 doolar noo soo diray 100 kan noo soo diray libaana soo diray lambarkiisa ku soo diray waa fiic ku soo diray ka hor nasiisa waxaan isticmaalaynaa ilaa iyo xilliga oo hawshaas aan bilaawnay kas raadintiisa iyo howlgalkaas iyo asagoo qoslay ay ka wada hadleen wax kastoon isticmaalaynaa asagoo bixinaa yaasiin waxa uu dhaamarka degay cashan noo soo qaad cashadii noo soo qaaday waa baxnay hotel muqdisho maana wala marafar hotel muqdisho la marafar meeshaan ku cashaynay meeshaan cashadii aan ka gadanay magaalada walaalaha waafaxnay hotel kan ku cun gariga taliyaha lada targa meesha laga furay laba kala luux gariga targada iiga bedelow dhahay targa kala gariga saarneed u dhahay waanu baana diidiyo targadaas iigu xir gariga waa ugu xir waana tan gariga u saaray waa baxnay yarkii oo wardiyaha ah hotelka aan u tagnay waxa weeye waxaan rabaa qoryahan iyo xaray hubka askartu wataan iyo halka ay wataan iyo xaray santuuq ay ku xaray laba qolna furuudna nasiinay kiri waa galnay hotelkan galnay ma fahan qoryahan xaraysanay yarkii waxaan idin geynaa hawla marka oo hawshaas aniga ma qabilsanayn laakiin ninka qabilsanayn idin geynaa aan idin waa ma daba xalli jeefataan kaluna waa waa noo imaaday
كي هوتالكا جوي وعي وسو لو سو كعشي ويمي لعقتان اتورناي انا انا قلان جيفناي اسنا قلو جيف ادي اسغان قلو قلف ريسا لسي انا انا قلف ريسا لعقتا اركي افرتن دورر اد افرتن دورر انا ودير تلفكي ما داو ليان لعقتا سو دير انا ودير واتل مقدس هابين كلا جيفتي وان جيفناي سبحدي لبا ساعه انا كعي الامر سبحدي لبا ساعه انا كعي انا كعي قلك او غركرا سبحان انا كان لبا ساعه وسبحني لمبرا فرا ايماني لوق او لمبرا فرا فتح وايد فتح لوق او باب الكبابورت لو غلاو ايمان عباره جوجنا باشاس تريو غاريو سولوا تشيس او لوق مالته او غاريو سولوا تكتر انغل غاريو تلو تكتر سوال صبحني باورك كان اقلا ماشاس فري غاريو سيارفتا او مرحوم قديمنا اي اولا ماشاس وكتو مال قشن قبو دنيس ايدو تاسو كتور تاركيد لكن مش يجرتو يملوكي ما حسوسته الى مركز مركا وابحنا سلقنا اد سلق مركا دغنا وحكسته ان لغا اوغيا سلقوا كدريمان كل اسمو اوسن دريان سنه لكن وحكسته ان لغا اوغيا يطلبتان قادين ولبوا الى حلين لا دبس عدنا لا سعد وان كفهم سلق وان كدريا دغ دغا قدك اي وهذا لا دك انت باك دريا waxaa la soo celiyay haweenka oo farka dhacay maalinteeda reportka hoogaa oo soo gaaray in warbixintaas jirto toonkaas la qabo anoo taas ka duulamay adana maxabiisa waxa u waday in aan keenay rabeen maxamed jajab oo loo soo wariyay jeebad uu u baahday markaas ka qaata wadiista meel goobjo uu wadiista markaata maadaama jeebad toonka aan qabo in jeebada keyska ku jirtay mal mar qaatay la ku wadi waxa dhahay jeebada ay horay qaadaa raba maxabiisa ku qaada sidaas ugu qaata jeebada haban adiga habeenkii waa jumcay sanay xasan habeen aan xafadeen u hayaadeenay aan lacag wadiisan horta in dhaqdhaqaaq jiro asaga noo soo sheegay waxa uu lacag bara fartimaniya aan la soo waydiin oo la raadina kamana aan shaqeyn jirin oo dhaawe wax aniga aan ka shaqeyn jiray ma aniga wana kasbiid aan ka shaqeyn jiray lacag bara fartimani ah oo baaristaan aha jiray dhaay oo la baarayo halka oo la soo weydiinay bara fartimani ma ka shaqeyn aniga hayta lacagta ay weydiinaysan dhowr mar hadda dhawdaad aniga wana kasbiid la ka shaqeyn ma go gaarin meeshaas bara fartimani zeley weydiina marka waxa uu dhaanay shaki ayaa jira tuhun weyna la iga qabaadada la isoo dirayo lacagta taabana leh mar taabana adiga hadda hal qof wax ka gado kula ka حسن اسان نو سو شغال عقد للرادينا حتى بنا الفراق قال مره حبينا امريكا حنني لعق نو سو درسحي وان اتحافدان عاوز كادنا واسك جمعيسينا حنو هلي كرتا عشان بقول ما نو هلي كرتا ما يودا ما يدي نهلي كرو باني تن تن بحو لا ما تابا كرو تيدا نشم بقول ادين كسي ما اسكو ما اسكو تن حتى بحو لا ميد سي سو عايس ما انا لعق ان جيدو لو دبا دغن يعني واي خلينا لا خري دونا اوين ما انا لعقتا ما كو خرنا اسا بينا okay waye sadax boqol oo nasiyadi markii dambe sadax boqol aan soo diraa waraaqada aniga sadax boqol oo nadiir sadaxdan aan kala qaadanay markasta waa afki sheegay ma dhaaf ninki sheegay baaqta tiray wax leeyahay waa dad taagan yahay arrinkan waa baaritaan uu galay lacal baaris hadda in la gidiya laga yaabaa arrinkaasi uu naga soo baxay allah maalin maalinka hore macallaadana waxa samayay qaybta guudana la ka wacay shir qaybta guudana la ka wacay qaybta guudana la ka wacay asaga iyo qoono gaari ku jira aan yaqaan intan soo waxay subax subax waa baxana wa subax gaariyan soo koray yasiin asana soo aan waxay subaxana ma baxana waa baxna waa subaxna qaybti guustaasan ku yaan wiil waxa jira marka bastoolad u hayay oo oobiga u joogi jiray wasaarad kale u hayay markii qaybta laga wacay oo baxa walka waa subaxnay fagax marka mareyno wuxuu wacay wiilkii bastoolad u hayay niba saradan ka rabaa intan joogtaa u dhahay waxaan joogaa oo dhaameesha oo furayaasha ma waraa maqaanan joogaa oo imaada laamiga soo istaagay meesha soo istaagay bastooladii middii uu asaga watay u dhiibay tan ihaay oo dhaatanaysay uu ka soo qaata bastooladdoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay markaan haystay bastooladdaasiitii imuu uusan i weydiinin saan u haystay muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo wuxuu yahay biskoolada u baahanahay
أيهيسد هاي ويسو نكل هاي ويا يان داي أخسينا حافدي دو إيوو مالي نمر بحاندقنا قيبت فرياش ورطة نودة هالكاسو إيوو يمدقاري أصووتو حويري وحاقم بانها بسكورة دا سي واو ديباي متكلو بلجينو إي ديباي مدان سيهيسو مدان أكاقالنا ويو مركاني من أن كشكين تلياغي سليقا فلقي سنة أمبا وحاس وكاع اسمان اندهين سيدي كو امين مرك نو ايد اني مد اهاي وحواي مد بلجن اوين هواي مد او اي كانين وحواي بلجن او لحظة حدي كله او كو يركا بلجن تعمل هاي او شن طوان قادع قوبتو اوكا محافر ياش اني كل قاري قدال بنسل كاكور وقادنات لكن شركو حاوصر مع قوانين dar oo waxa jira marka dharkii xalay oo watay oo xafad shir kala ku taala oo si uu ii sheegay inuu aqoonina gabar walaashiisa ay leedahay oo wari dharkan geysana waxa uu isku qaldan marka dhar oo asaga bac dhar oo asaga uu wato gaaray gadaal uga saarnay iyo mid aniga ii saarnay labadiba inta isku qabtay u daji xafad ugu wada daji habeenkii tuma weydiin waxaan dharkii waxa u dajiday ma ogeyn oo dhaaniyo أنا لا أبغى يسارنا متى أي متى يهندجي. أصبحنا غيبت بذا إيماني. حافظ ده إيماني. صباح ذي هذه مرة هاد. سدح ساعة ما غامس شن ساعة ما لحس. أنا يعني نمرك حوالا ولو اللي عبس بدنا يوفرن. وأخو دحيع سنة لأنه وح أنا ولي أرجع أنا إذا صرت قلنا شو قل كل أنا لكم ما معناه. قنا يسوع عمرك وحيرني وأنا يا قيبت جودا أنا لجوا عقبت جودا جرنا تليه معناها بستولد دي وحلو جود لي وبدلي بستولد كلا الصاق هذا ناي قف وربحنا جو أجملهن قف ندرن سن مجرتو عادي قال لجاش كسي هذا أنا كدرن سن هاي نكب أنت وحاول مدة أنت لو قلت فتال وقول فا ديور لجام مغلو قرر هذا أنا مكسب حكرت هيا نا sidii markii aniga guriga aan ku joogay anoo guriga joogo waatay igu maatanisoo qaybta guud anaga joognaa waxa la ii sheegay xasan in la xiray gabadha uu qabay xaaskiisa ayaa soo wacday wana xasan hadda lala baxay ilaahay ciidana wasuugidaha wateen wasuugidaha wateen haa dib ma lahaan dhawaa ogaana waa leela hadina wasuugidu waatay meeshii geeyaan waa leela jaa aniga markii meeshii maadaaba lagu daahay markaasaan waxaan niyiistay waa xirintiin adinkana meeshiina ku xirintiin waxa markaas meshii joogana qaybta barbis waa oo shirka oo qaybta guud oo la isugu imaaday ba qaybta barbis waa waxa xirintina asan ninkaas waxa xiran yahay adinkana qaabki oo oo kale idin kaga qaaday ilaa ilaa hubaysintina iyo dadka la idin soo dir la waxa la idin soo dir haasi waa fahamsanaa uma aanu sheegin laakiin labada wiil oo kale maadaa aysan niman ciidan oo la mar la aysan ahayn waxa asiri ha u sheegin way dagaalami karaan oo doqonimo kala ka imaan karta meesha hal hab uu sheegin laakiin markii la yiraahdo waa xarintiin waa arag ama dhaqdhaqaaq kale aan dareemo ninka u horeeya inaan qoraa ka qaadan rabaan si aan marxaladda noogu sii ballaarin oo aan dhib kale uusan noogu imaado adiga soo socda noo imaado in xoogaa la soo calaanto arrintaas lagu qabsaday waa ii sheegay laakiin ima uusan dhihin nin culayskaasa nasaara laakiin wajigiisan ka dareemo waxaan arkay new shirkan qaybta guud ee galabta waxa uu ahaa oo weydiiyaha ku saabsanayo saas waa ayuu way ninka xasan ay waa la qabtaan dhawrta haddii xasan la qabteen anaga dhammaan ala haya maxaa ku qorshaysa asxaabayaan la kala tegin ninkii baxa oo hadda macnaa waa lagala jamcaysta mugta ninkii toos u gooya ama gobol kale aada ama kulli qof meel aada ma weydo ninkii baxa isagaa tashuush nagu furay isagaana sheegay aan sidaan ahaa jirna ahaana saan ushaqay jirna aan ushaqayna sidii maaragtay yaana ka dareen horta waxa uu carari mayno nabad ragaa ilaahay naga dhiga kudh waa ku jirnaa badweynta cararna maana carartaanku waa dembi kale haddii xataa waxa uulahay si kasta lagu xali lahay ama dhihi lahay warniman oon marka waasi wax ka noqdeen waayo marka lagu dhihi lahay haddaa carartaa barta aad kusoo dhawaa cid ku xalaysa mal maxkamaduna asxaan kugu sameyn maayo qabiilna asxaan kugu sameyn maayo marka waxa uu yiri nimayo horta yaan la cararin dembi aana la ku heli rabin xataa waana la ku heli lahaa haddaan cararna ninka cararaas ayaa cararay isagaa dilay ninkaas nin nagamid ah doo dhagaaqo asaan ka shufay
شيطان مبعن من ما يمضو قابك هاجره هدو بدل شيطان مبعن تليها دوبة انت هسان اسكور رعان هبين كده حتى مر حتى ووضع معي انو يرادني وسان يالنا حوغا لك لغشان كدر يا محاير هدا عرّيس حتى كور رعي معاني هدا حتى بحيس عرّيس كور رعي ما حالدا المحاير واحقر سوني مجيران حتى هدي انا كأسي قوني انت اللي يوير تلي يويدي وحجر باشيقها مرة أنا مشرع أنا لما رسينا مو أنا لقى أنت سكنوا بدنانش هول قال كبا شقادة لب أسكى قصلا يلا لما له هنا واحد قال بحاجة ليبان ليبان هول قال كان قصلا يوت ليبان عاد هول قال كاس أقرب حدا ذي كن دور العجاري سوا شقادة كليه أسبوع إلها أنت سكى ديرة سكى ليبا بس ولا تروح المودي لنا أسكى أسكنا ملكي دي سكى على ليبان لك قناع صنع بس هو قناع صنع أنا كانوا ريت خدي العقل هلا يهدي اللي وياه كوريا غصب وين ربوده أنا كأنه قلت أنا حتى كبعد وحنا نقول ليبانو أنا تسوى الغفوز بعضي كما أذن فيرسن أدي قصي لأن الله وني ما وعلى وعلىنا لغتين حالة داس يعني مش اللي حيصدون أنا جديد أنا وين كاس وحول كوريا غصب أنا كأول ليبان لها يهدي العقب أنا لقيها لي يهدي لقبا يبا ساس مكوب الله تينا دام يسكو بيدنا وأنا قادنا الله لكن لب ملا تاسكو أنا وين وحنا سكور على مركب عربي هدي دمشق كجري له وحنا ده ما بدا أنا داني وباكنا كجري له marka arintaas la xisidona la gelidana anoo arinta dhaxda ugu jirna la wax kasta ogaan oo fashil dhaxteega labadoodu isaga mid ayaa asay qoslaa nuna jaabku ku dhimanayo lahayn nuna ga amarku ku dhimanayo lahayn gacantu ku dhimanayo liban 48 saac asaga lacag ku bixinayo ninka aanu dhinto marka wuxuu wax ku bixinayo dhanba gadaal hadaan si raacay ninka aanu dhinto uu rabay ninka aan waxa laga qaato ma ahayn ba wax dhabo anaga naga qarsoonayd ma ahna kori hoos ba ninka aan lacag laga qaato ma ahayn ba wax loo raadinayo in la dilay laakiin anaga way naga qarsoonayd قصلا ليبان ويسلو أجايان لكن دبتم بوريس دمبارو عن ليبان لا يعيشان كو أجاد. أنا كمر كان أركي تليها أمر. صوته أه أنا جاو إدر. تليها إدر. مين؟ جاري يسوع قفتي ده تليها هاي. قفت عاوزي أنت استا أنا جسدي ده بتليها لا وإدر. صو حقرت ما؟ أنت رجع كلا نواجه يعني. وأيوه نقولي. قفت قرشاه وذا نول بقى قفته وكل كل ماي بس يعني كان لكنه قرشاه مكان لكل ماي تليها وتي قانا لقوا هاي سواء قرته ما وح أو إيش يا جاي أو كسب سن ماشى سيا قانتي إذا بارك قلت ميجرين أو حبي اللي ما أسمه ذاك لكن سيدا أنا عن دريمة أو عقلي كمر كان كحساب تمام عن دريمة ماشى س أو دقيمتني كان حكم ميجر كتالا أنا ونا أنك سوء أذني إلواء أنك سوء أذني وأمال أقوان هرأولا هاي ماشي بقارك لكتي ماشي أقول اللي جاي ساعن كسيدة وقصوها سهمية ماشان انت اسمه مركز لسكوله سوء عيل كان حولا هذا ماشي نيك الوصول دي لو حالي يرادا ولا عيل كاك عيل وأفبنا أنا هاجر ولا عيل أفبنا أنا وهاجر بهلا دور قفو هذا كل عضي أو لا معنا اللي قد لأمان هنا دور قفو هذا كل حتى كور قبرا كل عضيين ويريا أمالينا hadda ka hor gabadha ku dhacday asoo afbanana ugu dambeeyay laakiin waa la dhisay oo la taariyo marka anoo meesha ka isha arga argada amar u dhisan oo ceelka in taa aan dareemayo aan arkay ma aha waxa hoose iyo wax asma aan ogeyn ba aqoon horno ma aanan lahayn ma aanan fahamsanin laakiin ka badii uu sheegay wuxuu leeyahay ceelkaas waa afbanana jiray ana kala shakiisa waxaan ilaa sida meesha sida aad ugu geysay waa meel hore aad si diyaarsatay oo aad ku sii tala gashay أقوان أنت لا أقولها لكن وعيه ماش أنا بحكم جري ولا واجوك جري ألك وقف بنا أنا جري نكمل كيس أنا أركب مرة بنورا إنه كوري دانر أصلا مركب سام بري وأوسي ديار سنة إنه مركب يقانني أساسا كنت دري ما لكن ماش مركب أي أنا متى نحن وعي وراد سحاب يسودي هل لا مفهم هاي هل كده لو يسودي في asna sida aan dareemayo kala lacagta u diray masuwa ka dhan sida ma aqaan halkii dhalo soo diibay mooto soo diibay mootadii soo halkaas soo istaagay soo halkaas soo socday soo laalay agteen soo istaagtay dhaladii loo diibay tan ma fahm marka dhalada asay marka soo dhalada loo keeno dhalay wax ku cabfac sharwa ma fahm aagu ku soo jiray ragalan aagu ku soo jiray aagu fantada ma aha aagu kala soo jiray sas dareen marka aagu fantada meew abinkaas daa isticmaalayna horta ma aqaan مليه لكن سام بريبا قفل بعض ضاق ولا يموتها أنا هبين بمدي أكقى بتوه ده البجر صد ضاق أسكالها أنا وحنا لسيا لا استعمال جرنا معنا
dhaladaas oo baad bartilmaameed oo la iska tuura yani dhaladu ciidan booliis ah la yaabta yani dhaladu waa la yaqaan qof ka saataqaan laakiin aagaan kale waxaad ku isticmaalaysaa qof taqaan mar adoo ama muu saaxab aya isheeg ama isheeg faanta abaaya ma isbarad abaaya labinta ma lagu dareemi karo laakiin dhaladan weynta ana halka aad ku isticmaasho meeshaas ma ku saamaysaa macquul ma noqonaysaa habeenka dambe hadda anayna la soo xiraayo ayo dhaladii originalka ay ku jirtana waa saarnaa ayo caagada kale ku jirtana waa saarnaa gaariga annaga markaas waxaan kala shushuwanay waxaan nala sheegay talee qaybta guudana soo socda ana san birna saldiga dhaxaysa lagu ma isticmaali karin waa ana ka baxnaa isku day jir waa meelaha banaanka kale iyo kormeerro iyo shaqo walki suuqa oo kale rugaha ciidanka kormeerkooda iyo meelahaas oo kale inta la jirjiro maarek alaas ka isticmaali jiray maana saldhiga dhexdiisa waa dacwooyin lagu qaadaa fashil waa marka tariiqda soo socda marka la sheegay gaariga waxaan iska dhex gelinay waa iska fariisan.